ninkani ma waala yahay ma miid qabaa ma doqombaa qaar xildhibanahaedgonoooogdwar xaggee bebeyaashalagu mariye xildhibanada goormaa la laayiy xaanxasan munaafaq wuxuu yidhi masaajidkaan aniguna siyaad bare ka caayaya oo marxuun ah oo ka xamanaya adiguna xamse maxbuusow wasiir fiqi wasaaradda arrimaha gudaha shalay warqadaasaa lagu soo qoray laleeyahay ra-isal wasaare fiqi oo afurwadareed xadiga ka goynaya waa fiqi waa booskii xamse maxbuus baa fiqi la geliye wasaaradda arimaha gudaha ayaa soo qortay aalaamu aaykum waraxmatllaahi taaaa wabarakaatuku ltic anaagsan dhammaan umadda somaaliyeed goob kasta iyo goor kastaad joogtaan ilah waxaadika bariyaan mri dheer iy caafimaad iyo cibaada subama barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka oo iimaanta isku dultaagayno xamse maxbuus وإلو والي هاي يا إلو مير قبوه يا إلو نكهن الدقمي هاي يا إنبو المقاي هاي عن كالاقر الله هاي حسن منافق شل واحد او جيدين او تمعا حيد انت مساجد كاكاد حشتاقي إنو الله هون حاجة سيال بره مدح إلا إلا فرماتا مالكو أركوه وسيال بره سوح حسوسا وغبري وقوداتا موقت إنتو من قرفوه كاقب صدا إنو سيال بره إيه الله هون حاجة shalay oo dhan oo jimcaah oo ramadaan ah uu masaajid ka kadhecay oo ka dhex camanayy haddaba kii xamse maxbuus ahaa shalay afur wadare wax la yidhaahdo baa ra-isulwasaaraha loo sameyey rasul wasaaruhu ka qayb gelayabaalayidhi maike baaloodhiiba makuu sheegna ninkii farmaajo ahaa baa soo noqdaye waxaad tirahdaaniy shalay saasaad smsay saasaad samaysay oode ninka cay oo aflagaaday oo waxaweye ninkan kushinbirawaaqley oo waxaweye siyaasiyiintayadii waxaye xasan munafiq iyo raggii lamidkaafik iyo hadaan hadalo odayaal iyo wax walba abaabulayo filmkii socon waaye adainkaaninka ilmaadeerahe adugu waaa iaauadadlaysagumau aadoimuam maxbus mag buaatayaaajiisi

in bishaa ramadan fusuq iyo niman yanaago saa laysu dhex boodo oo timaha lays qabsado adeer dad islaama baynu nahay madaalow arinka waa kugu taagerina kuwa social media kaa caayaya waxaeye bablfikrada isu sheegaa facebook ka barooranayana waa dhaalimiin lacag lasoo siiyey kuwaa hudheelada lagu tunto leh egey ee bishaa ramadan nimanka yanaagaa saa lug isu dhaafsanayo timaa laysqabsanayo lawada qalaadayo sidii orgi xero ku dhacay

انت احكي لكم بيا مدالة نكي حمسة محبوسة ها ما يقبو قاتل واهبل ولا صدري ما مقلش تو ولا صدري حسن منافق وان نكي صدري وحي يري نكي اللي ديكها المادارة ما يكتها قادة سيد لنا عكلا وقبح وحق الله لي وحي السمي ودرشي هدبا حمسة محبوس وحي لسو يستاقي مش بلوها كان اللي ديكيست وقال ما عرق إيه لما مقال إيه لما مشاكيا ما ينيانو نكي نحو ما ينيانو نكي نحو ما ينيانو نكي نحو ما ينيانو وحبا كسيا ايجي وين با نكا كخلدن اما انو شو ليه ايجي اما نكا نوا ضغن مفهنتي كل اللي نكا وحبا كسيا اي بني ندي قسل الهي من اسمداش داد كما لاحظا قاركوت وحاجر الشيخ الشيء داد بدن اي قبان <applause> او صوماليات او حل يدي ميشا حكومي سين كنتي اي كشيغن ايين قار هاليس قلي ان الديارة دا لغا سوتورو قار انت الديارة دي ودم deegaanadoodii loo diiday qaarkood la sheego inay umalo raacaan qaar xildhibaanaha bebeeya la dulmariyay ayagoo nool oo la ogyahay waana ku dhinteen ilaahay baan idinku dhaarsheeyey inta ninkaasi ku hadaaqayo meelay ka dhacday madgalsa dad diyaarado laga soo daadiyey oo diyaarado laga soo tuuray miyay jiraan laakiin ujeeddada xasan munaafaq soo faray waxa weeye berigii diyaaraddana laka hor istaagay o waxaweya aanu rabno inaanu meelaha waa soo warwareegno fidmo aanu soo samayno diyarad bakahor istaagly hawada xun oo invinmarti waxbaa haldan oo diyaaraduma baxayaan iyaguna qayla afka furteen taa waa obeyn lakin dad diyaarada laga soo daadiyey oo diyaarada laga soo tuuray ummadiia somaliya melmead ku garanaysaan waa maya w jaabtu xildhibaanada beebayaasha la mariyey ee waxaweya lalaayay xagay jiraan

ninkan dee hadduu caqli iyo dimiir leeyahay meeshanuu ka hodbadaynayo oo waxaey beenta uu ka sheegaya bisha ramadaan ila inkii kalana masaajid buu si aad barra ka dhex caaaya kanna waakan beenta halkan la taagane meeshan uu taagan yahay wasaaradda arrimaha gudaha begkeeda waxaa lagu soo qoray facebook ra-isal wasaare fiqi oo afurwadareed u sameeyey bulshaweynta iyo waxgaradka iyo coqaasha iyo aqoonyahannooq

diyaaradaa laga soo daadiyo dad haye wax allaale waxay ag ku hadli waayaan o dhan isa uguusoo dhiibaan acaasoco alwaalidan dharka xidhan idunku ila dhegaysta qaar dad noolnool oo lala'yahay ilaa hadda meelay galeen oo weliba dumar qaarkood ay yihiin waxyaabahaasoo dhani waa boogo dhaawacyadii aad geysateen weli ay wax kasii nool yihiin waxaa loo baahnaa inaad wixii dib u dhadaan kuwii kabaha lagu aasay

kawaanka saaray mahadkawaanliya xasan munafq gabadhan aad sheegaysi alada waalawaayey ege maaaseda baddaaku geriy maxaa adiga shumaha ku geriyey adiguma xasan munaf baa tahay ma kursigaagaalagugu haystaa egey ma waxbaa lagaa weydiinayaa dastuur nin waxaa tahay isagoo taagan layidi madaxweyne ku-xigeen baan kaa dhigan baad ii noqonaysaa inaa madaxweyne noqonaya amarka keligaayerooyiri

إنا تشرتد إنا تشوكتد إنا تأبوران تحي قف اللي دي الصومالي هاد اللي هاد حمسة تاز قف إيه والله بي كتا يبان كوئي إيه إنا نقف كو سور رقنين بأ مقع عاقة بأ يوح قبط كاقة إياك هاد الكاقة بنا سور رقنين ما هاني بات هذا شعر ما هاني كا آت هذا شدو النوع عصادو هذا شعر داد بات ديارة دا دي لقد دادي والد دي لواب حصدي ميد باع عرري دب إنا أصور نولان نوي.

وأنا ما كان كوب في حمص محبوس مدوين محبوسكو قوان مال حتى كذا هدو هذا يقف محبوس على الباب كله غفر أيوة سوري قال هورست حتى حتى سان يقف محبوس كوما كاتش كله محبوس باته والله بالله يا أنا مرحوم كورن ماي محبوس باته مرحوم كده قف وارد من تيبع توقف ما تقف مرحوم كده لكن محبوس باته أظن أظن حر حرقة إيه جي أنا محبوس طه

هاو هدي اللي ما جاوا لي افتحوا رئيس الوزراء سوماليا لا يعدي جاي أول حس على خير يونين الله يا حس على خير واللي بحيين يا شكور يفقي يحس عيال بين لكن أذى فرماتي ما حد كده حيا وفرماتي أذى ما حد كده حيا هذا أحمد بدوي أنا مجرتا.

فرماشان كساري فرماشان ساري وقدرين لكن ما أنت بل محاكاً ده هي ينكلي شو يضو ايه حمزة معبوس زي زي الوسارة مرة بوح فرما شو كرسي كم هاي شتو كراسي وحقه ولا هاي وسيرة دي وحقه ولا هاي وهاي وكه بانو وكه اللين إيجي وانو كه عن عن حبان وكه بل ذلك ما الله يسيب